burcad hubaysan oo u dhalatay dalka koonfur afrika ayaa waxaa la sheegay in dil u geysteen muwaadin soomaaliyeed oo ka mid ahaa ganacsatada soomaaliyeed ku nool dalkaasi kooxda burcadda oo baastolada ku hubaysan ayaa toogashadan ku dilay alaw naxariiste cabdishekh maxamed oo ka mid ahaa dhallinyarada soomaaliyeed ee u ganacsi tegay dalka koonfur afrika dableydan hubaysan ayaa la sheegay in ay toogteen marxuumka isagoo markaasi gaadhi roodhi ah ku wareejinaya xaafadda west bank oo ka tirsan magaalada cape town ee dalka koonfur afrika burcad ayaa dilka kadib la sheegay inay meesha ay iskaga tageen isla markaana ay ka baxsadeen goobta ay ku dileen marxuumkaasi soomaaliyeed waxaana dilka kadib goobta sidii caadada ahaydba soo gaadhay booliiska koonfur afrika oo mar walbo dilka noocaas soomaalida uu ku dhaco goor dambe yimaada kuwaasoo sheegay in baaritaano ku sameynaya halka lagu dilay ganacsada soomaaliyeed hase yeeshee baaritaankoodu ma uu ka soo bixin wax natiijo ah dilka iyo beegsashada lagu hayo ganacsatada soomaaliyeed ku nool koonfur afrika ee dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay si aada u sii badanaya iyadoo horeba loo dili jiray islamarkaana hadda maalmahan u dambeysay gudaha dalka koonfur afrika lagu leynayay dhallinyaro fara badan oo soomaaliyeed oo ganacsi halkaasi ku haysta waxaana dowladda dalkaasi ay sheegtaa inay wax ka qabanayso dhibaatada dilalka ee loo geysto soomaalida ku nool dalkaasi hase yeeshee ma muuqato ficil ay kaga qabanayaan ama ay kaga dhabaynayaan go-aankaasi ay sheegeen islamarkaana ay kaga hortegayaan dilalkaasi qorshaysan ee bareerka ee lagu geysto soomaalida ganacsatada ee ku nool koonfur afrika inta badan ma jiraan ganacsato ajaanib ah oo soomaalida ahayn oo halkaasi lagu bartilmaameedsado marka laga tago soomaalida oo u badan isla markaana inta badan lagu dilo halkaasi ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed. Hadal. Oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.